waxaan idin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen arrimaha iska afgarteen isafgarad laga gaaray hawshana ay dhacday arrimahaasuna sida odayguba yidhi isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday kama jawaabaynaa halkan taagan saad u aragtaan aniyo guddoomihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan ba golayaasha dhex yeelay waxaan kaloo salaamayaa jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynaheeda oo beryahan ba laga yaabay inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen arrimaha iska afgarteen isafgarad laga gaadhay hawshuna ay dhan tahay odaygaar uga baxayaa inta kale yaasiin xaaji maxamed uu idiin sheegay wixii safgarad shawaadee maalmahan dambe ayna soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirbudoon iyo odayaal kaleba oo labada golaa arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday ilaahay waxaan ku ducaynaynaa ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba inuu ina hago danaheenna inagu hago isagoo inoo dulqaadanaya walba ina abuuray marka ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo dhibceeyo haynoo barakeeyo howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyad samida ah iyo isafgarashada ah inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno waa mahadsantiqayayaasha weydiiyey Wafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.